عليكم ورحمة الله وبركاته ladies and gentlemen أتبادين سلاميا صباح وناكسن أحد وناكسن قلب وناكسن هبين هبين وناكسن حلي كست أي إذين طحي here we go the finale of 27 day 27 يا 27 كوادين كسوغاي براين كغدق دقاي يا finale وامان تا أو أي سبتي طحي video gan marka duubay sabti baa of course maanta waa xad sida arkeesaan marka maanta ni la soo deynaya xalfad qurux badan ayaa idin sugeeso halkan waa hordhici dharkan qaadanay isku aadisnay ma fahantay finally makeup kanu la mariya kasoo baxnay halka gaariga ba sugeenay kadibna gaariga baan ku dhacnay gaariga marka ku dhacnay waxaan aadnay meeshii aan keega ka qaadeenay keegi markaan aadnay shaqa qaadeenay restaurantiga baan soo sii soconay cagta uu ka dignay gabdhihiina sugay oo tagnay caadaha waxaan soo daahnay 15 daqiiqo waxaan la yiri ilaa 15 daqiiqo isku soo daahi kartaan laakiin gabdha meesha nooga sii horeeyay ma sha Allah af gabdha aad wanaagsan marka xalfada ba inta laga casumay only waxay ahaayeen 8 qof marka aniga xamdina 15 daqiiqo daahnay inta keegi isku soo maneeyay gaarisa ku helnaa adkeed aan sabti baa traffic badan ajiray in video ga hadda waxa duubaysa gabadh meesha nooga sii horeysay ma sha Allah aniga xamdi waxa waa duubayna waqti maan heesan waxna video ya gabadhaas aan oo duubtay qeyr Allah siimo halkana ka salaamaya hadan qurux gabadh la dhahay xaga fadhida sa arkeysan ma sha Allah qalan jooyay kadibna anaga restaurant iga imaanay restaurant iga ka imaanay de waska sheekaysan waxa Soomaali ku taqaanaan aan biya nolo soo dhigay biyaha intaan cuntada sugeenay biyaha spare kaga sii dhufanay meeshan ruuxay ahayd restaurant cuntadeedu deetahay halsi cunto aad u qurux badan oo deeta cunto xaliimo loogu talagalay maahayn kowshe la meesha fadhida xalna la fadhida ka bixi wada xaliimo in baa tihiin because ma cunto kasta ka boodeen ma fahanteen kaluun cad buu ahaa kaluun cad ma cunno totalba inkastoo taariikh dheer igu dhacday taariikh dheer ayaa igu dhacday baartii waa in kaga sheekeyn doonaa aniga xamdi oo saas ku soo aqfadhino xalay waxaan ku iri markaa halka sheekadu mareysay ayaa sidii bakeeri dhulka inta lagu dhuftay qabo wax kala jabtay baa noqday oo qosol doontaanta idin soo socota insha Allah kadibna xamdi iyo hodan ayaa halka wada sheekaysanaya ana duubahayo ma fahantay gabdhihii meesha u badnaay kaamirada ay badanaa ka wada carreeyeen qofkan laakiin waa lagu ixtiraamaa hadduu ku dhaho kaamirada maraba inaa ka muuqdo aad casunta waana aseetaa u ixtiraamta videoga badanaa uu noo dheeraay laakiin waanu shatarnay because dadba ka soo muuqday gabadh xagga ka xigta gabadha hodan ee qamaarka binkiga wadata waxaa la yiraahaa Calab Cadee heehoy sorry maxamed ay soo gal codkeena damiye noqotay aan weey gabadha halka fadhida Calab baldhaha iyadana waa youtuberad ku takhasustay cuntada caafimaadka leh iskuul iyo jaamacad uga soo baxday saddexda upload is ad fadhiyo ba duubi kara gabadha hodan ma sha Allah waxay tiri aan waxba kala ma jecel hada ay duubaysan hadii kale soo laan qofka asturan yahay wax qalada laakiin qofka duub maraba youtube ina kasoo muuqdo walaalahay family-geega waa diidan waana ku ixtiraamaa ma fahantay soo xamdi waxay ugu tiri soo ad fadhiisa aan ahaa is wada duubna waxaan ku rama soo iska daa intiin hala duubo miis yar oo ciriiri buu ahaa ma fahantay laakiin miisku waxaaba ka fiicnaa waqtiga aan qaadanay nugu filaa kole gacalis ma ciriiri aan dhahay ma fahantay aan waxaa weeye restaurant gaaleedna waan joognay oo iska buuq badan ah codkeena saarnay noqotay because music badan iyo samaxan iyo qeela meesha ka bixisay qamaarka 30 jeer baa shala hagaajiyay timo markay ku fooneysay in qamaarku nu sii siibanay ma fahanta xaaladadu wax xumaaneysa anyway markii dambaanay xamdi banaanka oo baxnay markaa cuntada cunay inaan sawir iska soo qaadnay intaysan qorraxdu u dhicin inkastoo gabadhii na sawiraysa filter nagu wada sawirta filterkana aniga ma jeclada youtube iyo sawir markaa qaadaysa filter ma wanaagsan filter waxaa isticmaali kartaa markaa snapchat iska duubaysid gabadhii filter bayna kaga wada qaadaa sawiradii waa inta si doona indhaha waxbaan hore carareeyo fahamtay wallahi cadiim aada oo yani xala markaa fiidiyowyada daawad waxa ay waay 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 aan filterku markaa makeup marsantaa mise ee baalal kugu xiran yahay you don't need it gabadhii aan hadda doontay haan baa ka siin kartaa smooth baa ka dhigi kartaa fahanta laakiin indhihi baa kugu xiray absolute makeup kaaga top 10 waaye waxa aad u filters ku saartaa waa qalad anyway gabadhii marka videoga arkayna uu qurux badnaa sa markii aan sii dhaxgalo daawada indhaha balaahay saay hore carreys laa baalal kalaan lahayn de baalalkii adiga isku dhirsiye baalal kale ku hore carrayaan anyway restaurantigii isaga ahay cuntada waa kasoo tagnay because buu kaysa badnaa keegan ayaa waxaanu ku dalbanay restaurant kale aan kafe u tagnay
كيغا سيتي وا كيغا انغو ودني ريستورانت دي قار كو مو اوغلا كيغينا كو عنتيد ريستورانت يدودو لكن ريستورانت يان فرايديز واي امريكان با اسكلا داد حر حرر مالا داد مريكان اسكلا وروا كو عني كرتالة ديهن هادا كافي وحا دالباني سان كافي واميشي دالباني وانو لاشي دا حتان كو روا كاسا حتا بحال كاسا لأ بحال كاس محال دقيقة بحايا نولا كينا حمدي مركان وقوس ليسا غور منال دها وحيت الحمدي بحايا وا افوفن مالك هادا كورا مدا قباري افوف تبحال كا الا افوف لو قمتل قلي سيغاس قدام بحال دين علي موينو مركان وقوس ليسا حاكولا يا حمدي يا افوف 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 anyway keega sameysh cunay markii uu keega damay kaamirooyinka iska dhignay de hooyooyin soo fakaday baan wada ahayn oo soo nafisaan doontay faanta masha Allah seta soo nafisnay hawadu waa noo fiicnay jawigu waa noo deganay jawigu markii dambana waa ay saxmay waxa jawigeega qaldan waan ila sheegi doonaa qosalba u dhiman doontaan taariikh waa ugu dhacday taariikh hadii uu music lahaan gabdhaha meeshooda fadhi sideed gabdhad boo wada duway reaction keega faantay hadduus muusig lahaan lahayn isagoo wada codcada idin soo deen lahayn laakiin waxaan qoraysaa reaction-keygu inaan aragtaan oo dan codkeygi iyo saw cala calay idin arag u baroorna istaghfaray ilaahay wax ku baroorna ma tuso marka kaas waa markala ka hadli doonaa tiktok-ga soo gelin doona maadaama muusigu tiktok uu san diideenin anyway marka aan maqaaxidi ka soo baxnaaya halka waxaan raa absolute waan inaan duubtaaya qalan jago aan yimaa inaan duubtaan caasho yaa shalay wii meesha xab restaurantiga meesha aan joogay meel caan ah waaye oo dadka de classic go tagaan akbri galdaha restaurantiyadu ugu qaalisan ba ku yaalo waa meel aad isku sawiri kartid video iskaga duubi kadid wixii cadaan ahaa shalay waan wada istaajinayeen hadalka la isku magrataanay maxaa tihiinay hundirkee gabadhu buuxisay maxaa ka hadashaanay youtube in baa tiin ha lifestyle yaa waano mama waano everything markaas si sawir xamdi wixii dhahay sawir aan kula galno wali cuntadii baa inoo socotay faantay cuntada meesha taala cunto waxa iska had Mexican faantay iyo kaloon cad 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 anna kaloon cad ma jecli taa hadda barka laga hadlo kaloon cad ma jecli ma cuno ma kacsan baa cunaa een halkan waa markii keega le keenay oo furaynay keegaasay tim xaalada ilaa iyo shal waxaanu daba socday intaas oo saacadood laakiin restaurantka cuntada aad joognay ayaa waxaanu galiyeen frijeerka halkan markaan maan laba restaurant kale may fogeen meeshan aan ku furfurnay ان ما شاء الله صار كسنتي على اي حال 27 ومالنت اسوغيسين قبل بدنا سو قياسين ومالنت حمدي هندر كيغي بوخسي وا هوري بوخسي لكن وقت سفرتي وقت با اسكو ويناي وها وي قفل بو شقيا وها سو هبلا خلي باسين سو خليغا شقدا انين كاستو شقدا هدا كفديستانا شقينا حنون كغه جيرو لكن هبلها كلينا ايغنا اهد oo la dhaho yaani xilligaas weekendigaas laatan intooda bishay bisha meedin aan meedin aan faaysa soo way soo wada anfacay gabdh badan aan naga tagay oo subax shaqeynayeen fahantay ma sha Allah tabaarakallah dhal fad iska qurux badan baa ahayd xamdina soo hambalay inta ay in ka badan baa u rajeynayna ma sha Allah farxad baa walaal soo qaadanay iyo qosol iyo xaraabo een marka hambalay ay leeyahay gabdhaha cusub ay ugu soo biirin waxaan leeyahay hablo soo dhawaada waji furan qalbi furan af furan meel kasto furan ku soo dhawaada here is Suleiq lifestyle aka podcast halka hada soo gaalo waa u jeeda caash xagga soo gaadhe like tii comment tii subscribe ka naga ilaabin xaggaasna waa hadiyadihi alxamdulillah keen ma sha Allah tabaarakallah hadiyadahaas ee tii part 2 ay ku furfuri doonta daawash hey hada